dareegdhacsi ayaa loo cunaa xanjada oo ah mid laga yaabo inaanan dhaafi karin xilli kasta oo aad cunto raashiin oo ay bacaado kuu noqotay, balse ma og tahay in aad ku dhowdahay inaad iskaga dhaafto dhaqaale dartiis. Dukaamada lagu iibiyo xanjada ee ku yaalla magaalada Jowhar ayaa xilligan laga dareemayaa sare u kac dhinaca qiimaha ah. Kani waa Macal Cabdullaahi Macalin Maxamed oo ka mid ah ganacsatada Jowhar. Waxa uu iga waramay sare u kac ku yimid sheyada kala duwan ee lagu iibiyo dukaamada, gaar ahaan xanjada oo hasheeda xaba ay noqotay 1,000 shilin Soomaali. Bagaashkaankaaga waramo waxyaabaha qaaliga noqday, xaji kulaysha waaba la waaybo, shambo emeral la yiraa waa la waay, maalmaba noogu imaanaysa garowa ama laascaanood ilkaas baladweyne xag ay ka imaanaysa. Xaji kulaysha waxaan gada jirnay buskeeda $1 soddon iyo wuxuu noqday iyo $2,000 sintiyaal xabadeeda oo $2,000 gada jiray buskeeda iriiska oo kushin la gada jiray $2,000 ayaa la gadaa xabadeeda iriiska kushin ayaa la gadaa. Oo waxaan gada jirnay 1,200 hadda waxaa la gadaa xabadeeda kushinan. Dhinaca kale waxa uu ii sheegay in tani ay keentay in loo sheegay inay ka go'day magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho, balse mardambe loo sheegay inay ka soo gashay dhinaca magaalooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Baladweyne oo iyadana uga timid magaalooyin ka tirsan Puntland. Walaal waa fahmi waayna say u joogtay waa go'dana lahay xamar waa go'da naga lahay kadib muddo si u go'laadadana waxaa laga keenay Baladweyne. Kaleedna maaha saliidda sidoo kale qaashay Baladweyne noogu imaanaysay, Hirjoorta u nahay saliid burka sidoo kale Baladweyne ayaa noogu imaanay. Kadib iyadana waa lamid waxyaabahan daruuri oo yarow ay ka mid ah ganacsatada qaar ah waxaa sameeyay inay baxeen shaab emerald iyo maxaa ku yiraahdaa xaji kulaal ayaa Muqdisho u aadeen iyada sababteeda wayna soo waayeen. Kadib waa laga dalbay garowe ama Baladweyne waqooyisa u taqaandaadeen. Kadib burbur oo xoog lahaa ka jira wadadayna, maadaama Baladweyne ay noo jirto qiyaastii 300 kilomitir dekadeedana ay ka imaado Boosaaso 1,500 kilomitir ay jirto, 90 kilo ayaa 1,500 kilomitir noogu fiicnaaday. Dhanka kale, mid ka mid ah dadka cunaqaadka ama jaadka oo iyagana isticmaalka xanjadan ku badan oo aan wax ka weydiiyey ayaa iiga sheekeeyey in xanjada qaadka loogu cuno faan iyo wax la mid ah hase yeeshee ay dhibaato leedahay. Waxa uu ii sheegay in xitaa qaadka oo kugu tegi karo, yacni aad laqi karto marka aad la isticmaalayso xanjada. Mugaxalde xageeda wax saacas oo nadiid ay leedahay ma laha. Dadkan ummadood macnaha xanjada ku cunays maxaan saacas aan gawaanina xanjada xageeda dhibko ay wal hore ay lahaayeen hadda amaso ay arki lahaayeen inay iska dhaafaan xanjadu ay ku cunayaan. Waa xanjadu waa duubay kadibna hadda duuba macnaaba calabtiisa oo sidiisa ayaa soo tubaysa ay leeyihin. Laakiin xanjadaas ummadda ay saacas ku wada cunayaan xanjada inta gobola saacas adigu kuwa tagaa imaanaka aa ka badan aan saacas dhibkan kuu deysanaya adiga. Haa, wallaahi wax kordhiinis oo laga helaayo ma laha. Laakiin waxaan dhihi lahaa qaadka xanjada lagu cunaayo in iska daayo wax jira ma aha, wax kuu soo kordhaaya ma laha. Sidaa awgeed ayaan ku dhihi lahaa duunaha ku nool caalamka iyo meel kastaba inay xanjada iska daayaan. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, warbaahinta City, magaalada Jowhar.